iyadoo ay sii xumaanayso xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan dalka oo dhan, sidoo kale ay sii kordhayso marba marka ka dambeysa qaylo-dhaanta kasoo yeedhaysa dadka reer guuraaga ee ay halakeeyeen abaaruhu. Waxaa ururka Horseed, oo ah urur ay ku midoobeen dhallinyarada degmada Xudun, ay kaalmo biyaha gaadhsiiyeen qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Xudun. Qoysaska uu ururka Horseed kaalmada biyaha u gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah soo guurtadii ay abaaruhu halakeeyeen, kuwaas oo usoo hayaamay degmada Xudun ee gobolka Sool. Waxaan dadkan aad aragtaan ee danyarta u deeqnay laba geedood oo biyo ah, waad aragtaan fayska ugu horreeyaba hadda bilaabmay. Waxaa ka faa'iidaysanaya ugu yaraan ilaa iyo 90 reer baa ka faa'iidaysanaya mashruuca labada biyaha ah oo calaafkas loo heli doona haddii ilaahay yidhaahdo. Insha allahu tacaala waa bilow wax dambena in ilaahay keeno, waanu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka kale, dal iyo gobollada joogan, ee ilaahay u diiday wax inay u baydaan dadkan la soo baxay, dadkaas tashaday oo urmiyey in iyaguna saas kala sameeyaan kominiti ururiyo. Waayo waa cid wale oo yogtahada fili adag baa lagu jiraa. Dadkana maanta waxa ugu daran waa biyaha, wax kaleba waa laiska helaya, laakiin biyaha ugu sii daran. Saas daraaddeed waxaan dadka ku casaynana inay kacaan inay waraabiyaan wixii ay waraabin karaan, qofka gubeed awooda, qofka mid awooda, qofka laba awooda, cid waliba inay ilaahay naxadi ha ka gaadha. Ilaahay baan ugu mahadnaqanay noo soo foostafoostayna noo gaadhi, waanuna u mahadnaqayna idinkana, waa idin mahadnaqayna. Abaarina wayna haysaa oon baan nahay, marka waxaanu idinka codsanaynaa hooyooyino walaalayaal oo caruurtayada idinkoo oo gaarkayaga idinkoo, waxaanu idinka codsanaynaa taasoo kasii badan, yaa taasoo kasii badan oo aad noogaataan. Abaar baan haysa, xoolihii way naga tageen, waa naga cato joogsadeen, waanu jilicsannahay boqolkiiba boo. Waanala keenay dilihii, waana ku mahadnaqaynaa iyadoo aanu deemin oo reerkiiba caaga boosoo ee farta qoys ahaa sidaan ay kooskaraynayso in aanay nagu filayn bihii oo ayna deeq waayeen aanay nagu filayn oo baahidu ka badan tahay. Waxaana waxa noo keenay abaaraha iyo waxaan haysto idinkaba laydin sheegin, iyo ilaahay khayr allaha siiyo dhallinyaro yada ururka ah biyaha meesha ajiibtay. Sidoo kale dhanka madal khayr oo muslim kalkaala mise waraabsaana ka shaqeeya waa ducaynaya 24,000 waa ducaynaya horseed. Waliid Ismaaciil, Haradiga, Somali News TV, Lascaanood.